warar dheeraad ah ayaa laga helayaa falal liddi ku ah ammaanka oo habeenkii xalay ahaa ka dhacay qayba ka mid ah gudaha magaalada muqdisho xilli fiid ahayd islamarkaana dadku aysan qabin wax dareen ah dhacdooyinka lidiga ku ah amniga ee xalay gudaha magaalada muqdisho qayba ka mid ah ka dhacay ayaa ciidamada ammaanka waxa ay ku sheegeen qaraxyo ururka al-shabaab ay ku soo rideen bacyo islamarkaana la dhigay qaar ka mida degmooyinka gobolka banaadir waxaana ka mid a goobahaasi degmada waaberi ee gobolka banaadir meelu dhow saldhigga waaberi degmada boondheere iyo degmada warta nabadda inkastoo khasaaraha uu ahaa mid aada u kooban oo shacab iyo dowladba inta badan ay ka badbaadeen marka laga reebo degmada boondheere ee gobolka banaadir oo lasoo warinayo wax hay-aadaha ammaanka ay ku sheegeen qarax bac lagu riday in uu saameeyey qoys halkaasi oo ay ku dhaawacmeen tiro carruur ah iyo aabbahood oo markii dambe loo sameeyey gurmad deg deg ah laakiinse dhacdooyinkan maxaa ugu wacan waqti xaadirkan inay ku soo laabtaan gudaha magaalada muqdisho iyadoo dhinaca kale ay barbar socdeen dilalka gaargaarka oo ay qaarkood geysanayaan inay yihiin ururka al-shabaab iyo kiisas kale oo qaarkood ay ku lug yeesheen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka su-aashaas warbihinta shabeelle waxa ay hordhigtay jenaraal xasan jaamici oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka waxa uuna ku sifeeyey in lasoo baneeyey furumihii dagaalka ee gobollada dalka isla markaana cadaadis kii saarnaa ururka al-shabaab uu aad u dabcay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay axa muqdisho ka dhaxay waxa weeye waxay ka dhigan tahay in difaacyadii iyo furmihii hore ay soo fududaadeen in meelaha laga soo geli karo magaalada muqdisho la helay iasi ka digan tahay muqdisho kuma aynan ahayn nabad booliska jooga magaalada o geestaha ka taagtaaga muqdisho waxay nabad ku ahayd furimaha dagaalka hore iyo sida loo <laughs> adkeeyo iyo sida mataqana cadawga loo caburiyo iyo sida loogu diiday habeenaya maali hurdo ayy ayay nabad ku ahayd muqdisho askar yaryaro mataqaana isheeg oo isgeysyada taagan nabad kuma ahayn keliya wallahi niyo arintaasi uma baahna hadal uma baahna axqabad ay u baahan tahay waa muuqataa waxaan leegahay aniga sida loo fakerayo waxbadana laga bedelo faker rasbiga oo saliimanha lala yimaado dalkan wax loogu qabanayo waxaan afka iyo furumyaha ka bedelan oo caloosha jiran a lala yimaado daahada inkastoo sarkaalkan ka tirsan militariga soomaaliya uu sheegayo inay ugu wacan tahay amni darada muqdisho furmaha dagaalka ee gobolada dalka y ciidanka kula jireen ururka al-shabaab in laga gaabiyey misna dhinaca kale saraakiisha ciidamada amniga ee dowladda soomaaliya gaar ahaan boliiska iyo nabad sugidda waxay qabaan fikradda ciidanka inay heegan ku jiraan haddii gooraallana ka hortagaan falalka lidiga ku ah ammaanka dhacdooyinka xalay amni darada ku saabsan muqdisho oo keliya kuma aysan koobneen ee dhinaca kale deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada muqdisho guri jingadda oo halkaasi ku yilay ayaa mar qura lasoo warinaya inuu markaasi burburay kadib markii qarax xooggan uu halkaa ka dhacay waxaana saraakiisha amniga ay ku sheegeen in gurigaasi lagu diyaarinayay qarax halkaasina ay ku dhinteen ninkii qaraxa diyaarinayay ee laba ka mid ah carruurtiisa halka sidoo kale uu dhaawac weyn soo gaaray haweeney lagu sheegay in saygaasi dhintay uu qabay intuba waxay hay-adaha ammaanka ku sheegeen in qoyska ay ahaayeen xubno al-shabaab ah انترنت بلاس واذيك اي معاميشو شوكي لكران انترنت فايبر اه او حواري سويا هاي لابعتن ميغا بايتس بير سكن اينا لسو عدان رسيف رأي كجران انكبضان افر او كنال يبقو دقيقة او اه كو البلاشة البلاجه